waxaa maanta si rasmi ah xadhiga looga jaray maktabada heer qaran ee loogu talagalay akhriska, taasoo loogu magacdaray madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. Maktabadan ayaa dhismaheedu waxa uu soo socday 7 sanadood ee la soo dhaafay, waxaana maanta si rasmi ah xadhiga uga jaray madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo loogu magacdaray. Markii xaruntaasi uu xariga ka jaray kadib, madaxweyne Siilaanyo waxa uu gudaha u galay xarunta maktabadaasi qaran, halkaasoo hal door kala duwan ay ku sugnaayeen si ay goobjoog ugu noqdaan furitaanka rugtaasi akhriska oo noqotay ta ugu ballaaran dhammaanba xarumaha akhriska ee Soomaaliland laga hirgeliyey sanadihii la soo dhaafay. sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee xisaabta, gudoomiyaha xisbiga Wacid Injineer Faisal Cali Waraabe, hogaamiyaha Khaatibo Professor Cali Khaliif, iyo sidoo kale wasiirada xukuumadda Axmed Maxamed Siilaanyo oo ay ka mid ahayn wasiirada maaliyadda iyo waxbarashada, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maktabadani Axmed Daahir Cilmi oo ka sheekeeyay marxaladaha ay soo martay maktabadani heer qaran ee Siilaanyo loogu magacdaray. Aniga sharaf weyn bay tahay in madaxweynaheenni qaranka Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaheenni qaaliga ah, in uu xarigii looga jaro waa sharaf weyn oo runtii dhammaanteen inaynu hambalyeyno uu mudan yahay. 2000 sannadood madaxweynuhu ummadda u adeegay. 2009 baa loo xariga Ingiriiska fikirkan uu nagu dhashay inaynu national library u sameyno. Waayo adeegii waxbarashada meel wanaagsan u maraya, iskuulladii way jireen, jaamacadaha dalku way jireen. Waxaanu sameynay daraasaad aad u dheer inay noqoto goob ummadkeenna iyo taariikhdeenna iyo sugaanteena iyo aqoonteena lagu kobciyo. Iminka markii aanu wasaaradda iyo xukuumaddaba iyo guddideeduba isla soo qaaday in madaxweynaha lagu xuso, waayo waa national library, Axmed Daahirna ma laha, guddidana ma laha, madaxweyneena sharafta badanna ma laha. Qaranka ayaa leh qarankii horeysa. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wacid Injineer Faisal Cali Waraabe, wasiirka wasaaradda maaliyadda Sabse Macabdi Aadan, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Ibraahim Habane. dhalinyarteena iyo dadkeena maskaxdooda waxaa ka buuxdaan mafasis baa ka buuxdeen in laabareer ku bedel ahay oto waa fiican tahay mafas kuma yaqaanay laabareerga. Siilaanyo wuxuu inoo sameeyey madaxweynuhu inuu horumar muddo kusaaro qofku wax kale uma qabanaysi wax ma siinaysid, laakiinse marku qof madaxi waddankiisa horumar u horseedo waxa weeyaan xusuusta aad samayn kartaa inaad meel ugu magacdarto. Alxamdulilaahi nahayna garsiiyey maktabadan maanta aynu joogana waxaan u rajaynayaa inay noqoto tii soo noolaynaysay taariikhda ummadda. Cid kastoo hindiso samaysaba diseheedu hadday ka hari weydo mar buu rumoobaa, mar un buu gaadhaa natiijada cid wax la qabatana u helaa. Axmed, aad iyo aad buu mahadsan yahay muddo 7 sannadood ah iyo danihiisiiba way yimiday. Maanta wuxuu ku gaamayaa in fishankiisi iyo ujeeddadii uu lahaa ay rumoobeen. Mudan madaxweyne, ummadda dadkii waxu bartay ee ugu horreeya lahayd intan iyo in ka mudanba in lagugu magac darana waad ka mudan tahay ummadda. dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, maanta waxaa si rasmi ah inoogu suurtagashay inaan xadhigga ka jarno xaruntii ugu horreysay ee kaydka kutubta qaranka, taasoo laga hirgeliyey xaasimada dalka ee halkiisa. Madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biix Cabdi iyo xukuumadda uu hirgelisi doono waxaa ku boodinaya in halkaa ka sii wadaan dhismaha iyo balaarinta xarumaha kaydka kutubta iyo aqoonta ee dalkeena. Ugu dambeyn, waxaan mahadnaq iyo hambalyeyn gelayaa in kasta oo gacan ka geysatay hindisihii iyo hirgelintii xarunta kaydka kutubta qaranka.
ugu dambeeyna waxa halkaasii abaalmarino iyo shahaadooyin kala duwan lagu gudoonsiyay madaxweynaha Soomaaliland ee xilka ka sii dagaya Axmed Maxamed Siilaanyo wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka waxbarashada Cabdullaahi Ibraahim Habane oo lagu amaanay qaybta lixaad kala hayd ee ka qaateen dhismaha maktabadaasi qaran ee lagu magacdaray madaxweynaha Siilaanyo Cabdi Shakuur Day Maxamed Honkeybal TV Hargeysa